بقول اصبر حنت حوان وحب اللقات يا هاي كنك وهيا بيور بيوني أرجينا بذبابي واتقاقا أوه بلاني أسلي بيور أسلي بيور لحرام أسري بيوكير مع ميشا ذا وحيوغي سينيان إن أيسو صارن كريموين عصص حرون توضوين إن مقالة ذا عجمان وحا لغو إيبن دونا سي جملة إيغو غنحسة تذا أغو باقيا إن مركاسي أي أغو غين دونان غوب والبا أو عالم كأي مركاسي أي كنو ليهين أسري بيوكير حرون توضوين وحيوغو تالا مقالة ذا عجمان إيه ودنك اسكو تقا إمارات كعربت قبين حفيسكا وهدو قيهال لندن بحد ذا إيو اسمي برتنك ذا إيو حديس برادي تكتيغا أنا عدير مقدشة ذي وعناي هرقي سفي داونا دروي حرمتي بطلان إلى فوسا سوين أستاني بدان حافظ أيها أيها أيا أبو بحسن واتكهلي أسلي بيو بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواد داوضيال برنامج كي لما قعب حيدي قلول شو وآسي توس أغدا ونجرتين تي فيغا صومالي كيب الحرون تيسا مغالا دا لندن داوضيال برنامج كآلا بوحا إذن لسعود سيسا أنيقو آه ديق اسمان عبدي ديقلول برنامج كديقلول شو وحو أفريه هاي قبر قستو صوماليات وحاد إدي ونافوحي توس أغدا ونكرتا برتا يوتيوب كا او آن ديب كسو جلنو حيلي غانو كالي بوحاد إن برنامج كالاسو عطان ميل كستو أدون كجوكتان برنامج كآلا بوحان كوكال فائدي سنة وحيالا بضان او دومر كصوماليات آن إسلين نهاي وحبي او ترايان هادين نقطة دين عفريمة هادين عينا كإيمانا يو هادين نقطة برنامج كوحيالا أنقا آن او ترقلني إن اي بلشادة كفائدي ستان قيبه هيدا غرانا يو ويقرنايان لكي قيبتا ايان غرانينين اني كفائديستان علمي اهان ايو ايديا اهان فكرت اهان انتا ووقصو باندقنا انغو محو اها اي برنامج وذاقي انو تليفونا دا قددك اذين كلفتقينا لذين فرايو او اد كفائديستان ايسان ويحي سؤالا اقبتان اربتان انا كفائديستان انو رونتي بتو بيقيد اهان اذين سو ديارينو برنامج ديقلول شو وكداوتان تي بيغا صومالي كيبل وحي وحبتر بضان أوليضهي أما فريمها إيا جوابها كنغسو نقنايو وحبضان إيكا فائديستين دومركا صوماليين ميلكا استي عالمكا كجوغان وانا كفر حسننا هاي الحمد لله رب العالمين هادي جوهديجي إيو دذال كي برنامشيض آئدين صو ديارينو إي نقضان كوو قبليهين صوماليين أما هو يوين كين إي وحتر إيا أنفعاد ونقضان ما شاء الله برنامشي هراء وقبطي أو ضد بضان إيكا صو ee feedback gareeyeen ama jawaabo ay ka soo bixiyeen oo aan isdhihi karo xiyaalaha aan xaq Rabbina ajir a ka helaysid xaq adduunyana aad ku dhiranaysid inaad waxaas iyo wax la mid ah aad soo seerji gareysid ama u soo diyaarisid bulshadaada waa ku faraxsanahay inaad barnaamijka si toos ah ula socotaan jawaabihiina iyo saxidiina intana aad nagala qayb qaadataan runtii mowduuca aan rabno maanta weekan inaan ka qaadano TV-ga Somali Cable barnaamijka Deeqalul Show oo aad si toos u daawanaysaan waxaan rabnaa inaan qaadano mowduuc aad iyo aad muhiim u ah oo aan rabno waliba in gabdhaha Soomaaliyeed intooda badan su'aalaha hadda bariyahan dambe weegagan dambe dhan igu soo noqonayay almost 2 months su'aalaha ugu badan ee nagu soo laabanayay waxay ahaayeen in gabadha Soomaaliyeed ay leedahay muxuu aha ama uur ay lahayd kadib ay wajigeedii isbedelay jirkeedii isbedelay saas darteed ay ka cabaadeyso ama ka cabanayso waxyaalo dhibaato badan oo ayada u yimid marka waxa isku daynay in aan si waadix ah isu fahamsiino TV-ga Somali Cable inaan uga faa'iideyno Deeqalul Show programkeeda inaan maxaa la dhahaa aan fahamsiino inta aan ilmigeena uu la egyahay inaan si waadax isu fahamsiino
إن مانتا موضوع وحان ربنا إن إن شاء الله تعالى أن كسو قادنو إن هويضا أوركاله سيدا وجير كيدا أما وجيكيدا أصامينا يا أما إسو بدلايه during the pregnancy كيدا أما وقتيك أي أوركاله دهي هويضا مركا أي أوركاله دهي سيدا وجير كيدا إسو بدلو أما وجيكيدا إسو بدلو مركا وحان ربنا إن الحمد لله رب العالمين جبر كستو الصوماليات أما جبر كستو وحين قندون تهويه قف كي أوريدي هوية أهنا ديو بجرنا يا وزبدل ككو إيمان كرمركا جبر التهي يمركا هوية نقطين مركا وحربنا إن بلشدين أوفا إذينو أن كدجنو بلشو إن أدون ككل الله جان قادو لأنه أدون ككل وحي هيستان تكنولوجي كفلان وحي هيستان علمي كفلان إن هويضة وحيبة أوريدي ديار أوتهاي أوكتها إسبدل كجركة يدكو إيمان دوانو وحي أوكتها وحكستقو صو إفكت غريا أما إن وجيه ذا أما جركة يدكو صو كردو كسو زائدو وابا وحي فيليسي أو يسوغيسو أو يقرانيسو لكن أناغا بقول كي بسيديتن هويوين كين أما أناغا لفتيجينا أما قرانينين إسبدل كو إيمان آيو marka aad hooyo noqonayso oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ilmo calooshaada ku biiraayo marka waxaan rabnaa inaan muxuu aha aan si cilmiyeysan aan iskula qaad dhigno in hadda waxa ugu muhiimsan in marka horta ugu reeso barkaad uurka yeelato oo kale wixii ka dambeeyo dadka qaar in jirki dhan wuxuu bilaabayaa inuu isfidiyo kale wuxuu noqonayaa jirkaagi inuu kala baxo markaaga hore waa marka ugubka tahay waliba ilmaha ugu horeeyo dadka qaar kood wuxuu noqdaa jirkoodi inuu saas isu kala bixiyo oo kala siimo oo isfidiyo laannahu ilmihi ya ayn isu diyaarnaayo inay koraan marba marka dambeysa jirkaagi uu sii fidaaya in calooshi simihi garbihi macnaha meel kasto jirkaagu wuxuu bilaabaa inuu isfidiyo dadka qaar waxa dhici karta inay jeexjeex yeeshaan that's problem ma ahan wax natural ah waaye wax dhaca waaye in laannahu jirkaagi wuxuu bilaabay inuu intiisii hore iska fidiyo waxa ku yimid isbeddel uu san garaneynin in waxa kale oo jirto muhiimadeen hada ugu badan aan rabno inaan toobiga aan ka qaadano oo waliba aan si fiican ugu hakano waxay tahay waxa gabadha ku soo hooyada uur kale oo waliba anaga hada qaasatan gabadha Soomaaliyeed markay uur ka yeelato waxyaalaha ku imaan kar waxa kamid ah amaba qaar kood ku yimid boqolkiiba aan sidii kara 70 inta ka badan waxyaalaha ku yimid waxa kamid ah in wajigeedii waxyaalaha loo yaqaano hada weyn wadamada qalaad waxay dhahaan oo kale pregnancy mask waxyaalaha la dhaho waxa dhici kara wajigaaga oo dhan in har madow ku fuulo har madow ka bilaaw sujuuda ilaa dabanada ilaa garka dhinacaan inuu madow ku fuulo aanan kalarkaagi ahayn waxaasna waxaa keenayo hormoniskaagi inuu imbalance yahay uusan cabirkii loo uu macnaha uu qalqal ku jiro waxaana keenaya uurkaas markii aad Ilaahay ku kala keeno dhasho waxa noqonaysa normal laakiin hadda hormoniskii balance ma aha imbalance waaye then waxaa dhici karto madowgaas inuu ku fuulo marka 80% gabdhaha Soomaaliyeed markii uu ku yimaado madowgaas waqtiga ay uurka leeyihiin waxay sugaan amaba intay ka dhalaayaan dadka qaarkood waxaa loogu talagalay madowgaas waa natural waxaa loogu talagalay in markaad dhasho inuu ka tago hadii uu ka tagi waayo meeshii uu ku nagaado waxaa dhici karto uur kale markaa yeelato haddana in harkii oo kale haddana imbalance inteedii oo kale haddana inuu ku fuusho uu meeshii ku adkaado uu ku dhego jirkaagi marka wajigii oo layers badan ah uu ku adkaanayaa madowgii ilaa gudaha uu galaayo waxyaalaha oo prevent ama looga hortagi karo waa soo qaadanayna anagoo rabna inaan bal aan si fiican dadkii aan ugu kala fahamsiino marka xilliga aad uurka leedahay marka isku aragta madow jirka ay wajigaaga ku yimid ma ahan inaad hadhow ku raadiso wixii aad ku goyn lahayd waxyaalaha qaladaadka aan rabnoba meesha ay ka yimaadeen problemka 80% gabadha Soomaaliyeed marka ay kiimikada isticmaalayso waxba uga horeeyay waxba la dagaalamaysaa
madowgaas ku yimid oo kale ee la dagaalamaysa gabdha yar yar oo hadda soo baxay oo arkay waxaan iska qoosh-qooshanayo iska wada wata arkay ma sheegay aniga laakiin waxaan sheegayaa Soomaalida majority inta ugu badan waxbay arkeen madowgaas markii hooyada dhasho markii dhasho kadib waa inuu madowgi ka dhaca quruxdaadi ku soo noqotaa qofkii calal aqal oo haddana qof soo noolaaday uu noqdaa laakiin markii madowgi uu meeshii ku nagaado gabadhii ama hooyadii wixii raadinaysaa wixii ku goyn lahayd waa markaas marka qarka ama jirka laga dhacayo wixii ku goynaysaa markaas chemical waxa la leeyahay dormifida goyso waxa la leeyahay blaifida goyso ama bleach ku dar ama waxaas ku dar waxaas waayo marka waxyaalaha struggle-ka badan dadaal badan adoo ka doonayo ayaad sii qaribaysaa wajigii casaan uusan lahayn inuu keenayaa wuxuu noqonayaa boog meel bugtu noqonayaa wixii markii hore wuu ku madoobaaba laakiin hadda waxba ma xamili karo ma fahamtay ma xamili karo waxba adaa boog ka dhigtay jirkii dhan wuu isbedelay cimiladii ala nooleyd ma ku noolaan kartid kulaylka wuu ku dhibayaa dabka ma geli kartid marka calaa kulli xaal dadkii waagii hore qarimay waa qarimeen laakiin dadkeena yaryar waxaan rabnaa bal inaan si cilmiyeysan inaan bal aan u fahamsiino inta ay gaari karto barnaamijkan uu gaari karo marka adiga aan ku goynin markii madowgaas uu uurkaaga kugu yimaado waxyaalaha hadda aan isleeyahay waxyaalaha keeno madowgaas markii hooyada uurka yeelato marka kale uusan ugu imaanaynin hormoniski oo imbalance ah san soo sheegnay ayaa waxay sameynayaan hormoniska dhan waa qasan yihiin jirkeeda ku jiro naasihii caanihii u diyaarinayaan ayaga dhan muxuu ahaa waa busy marka waa balansiga dhanaa ka maqan marka melaninkii jirka ku jira ilaah subxaana watacaala noogu talagalay oo kalarkeena annaga sameynaya ayaa waxay noqonayaan extra zaa'iday noqonayaan markaasi waxay sameynayaan milan badan ama kalar badan ayay sameynayaan so kalarkii iyo hormoniskaagii oo difaacaadi hormoniskaagii waxaadi kugu jiray oo qasan wuxuu noqonayaa wejigaagii sidii la doono inuu ka noqdo marka waxyaalaha looga hortegi karo waxaa ka mid ah oo kale in hooyada inay weliba waxaa aada u badan qofba qofku ka madow yahay waa oga nugul yahay haarahaas inuu ku yimaado qofka soomaaliga ah qofba qofku ka madow yahay in madowgaas uu ku yimaado ayaa u badan marka waxyaalo badan oo waxaa jiro annaga soomaali haddaan nahay horta ka hortaga wuuna dhibaaba waxaa noo fudud waxa markay nagu dhacaan inaan isdaweyno dawo doonano saasaa noo fudud ma garanayo kulley meelay nooga timid laakiin waxaa fiican wax kasta intii aysan kusoo gaarin inaad ka hortagtid by the time kugu dhacaan way ka adag tahay inaad la tacaasho ama la dhibaatooto intii aad muxuu ahaa adiga aad ka hortegi lahayd ayaa kaaga wanaagsan inaad ka hortagto marka waxyaalaha looga hortegi karo kaleeto waxyaalaha looga hortegi karo waxaa ka mid ah markaa uurka yeelato horta vitaminiskaaga waa inaad kontrooshaa liannahu ilmo dhana calooshaadii ilaah subxana watacaala kugu beerayo kugu abuurayo oo raashinka kula qeybsanayo oo muxuu ahaa difaacaagii iyo waxaagii oo dhan muxuu ahaa hormoniskaagii jirkaagii oo dhan shaqo aysan garanaynin ayaa halkaas warshadaas dhexdeeda ka dhex socoto marka waa inaad horta biyo badan cabtaa biyaha waa inaad badsataa liannahu biyaha waxay nadiifinayaan ool jirkaaga oo dhan wixii wasaq ah wax kasta oo aan acceptable ahayn ama jirkaaga uu xamili karinna kuu nadiifinayaan soo wuxuu noqonayaa hidrid macnaha korkii dhan wuxuu noqonayaa kor qoyan sida hadda soomaalida aan ugu talagalayna inaan kaliir uga dhigno marka waxaa sameynaysaa biyo badanaa cabaysaa insha allahu tacaala waxaa sameynaysaa vitaminiskaaga ayaad ogaanaysaa macnaha vitamino qaarkood hadday low kaa yihiin way adag tahay cunugiina koriimadiisii uu kugu socdo adigiina waxaa noqonaysaa low soo marka korkaagi iyo jirkaagii caafimaadkaagi iyo muuqaalkaagi intaba way lumayaan waxaa kaloo iyadana muhiim ah nasiinada qofkii heli karo waxaa kaloo aada iyo aada muhiim u ah weliba qofka markay uurka leedahay inaysan cadceed badan aysan ku dhicin oo kale liannahu jirkeeda difaaciisa aada u yaryahay cadceed badan hadday kugu dhacayso oo kale waxaa fiican in
aad ka marsato waxyaalaha SPF ku jiro protection environmentiga marka kale iyo way fiican tahay in vitamin D ga jirkeena Ilaahay subxaanahu wa ta'aala noogu tala galay anaga jirkeena brown ka ah ee adag jildigan inuu qoraxda iska ciliyaana loogu tala galay anaga Ilaahay ugu tala galay cilmigaas in marka waxa la rabaa in nasiinadaada badan tahay biyo badan inaad cabtid inaad hadda helayso in maxaa la dhahaa in qoraxda iyo meelaha aadka u kulul oo kale ina wax yar ka leexato diyo inta aad uurka leedahay kaliya in nasiinadaada ama hurdadaadana waa inaad heshaa hurdo kugu filan inkastoo hooyo Soomaaliyeed aan garanayo hurdo ku filan inaysan helaynin leannahu anaa iska soo qaadaya markaad caruur yar leedahay ama markaad uur leedahay horta Soomaalida waxa ku yar adduunka kale waxay leeyihiin timetable wax la dhaho on time seexdan hurdadooda 8 saacadood iyo ka badan waa inay heshaa horta hooyada ma ahan in qofka binaadamka 8 saacadood aan loogu tala galay laakiin hooyada olama si jirto leannahu waxa in hormoniskeeda mar waxba nuujinaysa mar macduurkii haysata mar in uur ay leedahay mar ay dhameystiran tahay ma jirto marka waa inay heshaa at least markay ugu yartahay 8 saacadood 9 saacadood 10 saacadood oo hurdo ah waa inay heshaa waa inay cabtaa biyo badan oo jirkaaga si uusan u noqonin biyaha badan waxay ka caawinayaan xitaa muuqaal ahaan markii lagu arko inaadan muxuu ahaa aadan u ekaanin qof ama gabow ah ama qof dharay oo kale asagii dhan isku soo dhaxdhacay oo kale biyaha hada waxyaalaha aan haleeli karno waa biyaha oo kale inaad biyaha badsato een waxa kale oo aad iyo aad iyadana muhiim u sii ah hooyooyinka ku nool qurbaha waa kaliitaan hooyooyinka jooga wadanka hooyo kale waxa aad ugu yar vitamin D-ga iyo calcium-ka badana waliba siiba vitamin D-ga aad ayuu noogu yar yahay markastana waxaan u baahanahay vitamin D inaan qaadano because ma haysana qoraxda nagu filnayd cuntadii laga cunayay halkaana ma aha cunto organic ah oo si muxuu ahaa natural ah u baxday ma ahan oo ku jiraan wixii loogu talagalay dhan marka waa inaad qaadataa mostly waxyaalo science badan dhibaat waxay leedahay calaamado fara badan ayay leedahay vitamin D-ga hadduu ka ibri yahay calaamado badan ay leedahay xanaaqa faraha badan surka ku xanuuno waxyaalo badan xitaa ana tijaabiyay marka badanaa Soomaalida 90% waxyaalaha waa u baahan yihiin you don't need xitaa inaad sometimes a doctor aado oo isa soo waxayso way fiican tahay laakiin usually xitaa pharmacy-ga lagu gadaa boots-ka meelaha supermarket-yada oo dhan lagu gadaa aqliyan inaad iska controlsho no inaad horta iska badisana ma fiicna oo aan dadka aniga ku advise gareeyo ma ahan laakiin cala aqal waxyaalaha adiga aad la treat gareyn karto adiga isla naftaada la macaamil maadaama wadan horumarsan aad joogto waxa la hadlayaa hooyooyinka qurbaha joogo cimilooyinka kala duwan ku nool cimiladii hadda waa qabow maanta waa qabow shalay kuleyl muxuu ahaa qorax ma lahan in ku filan ma haystaan marka meeshii wadankeena caruura ku dhalaysa ilmihii ku korsanayna waxaa jira depression fara badan stresska ku badan muxuu ahaa shaqadii ku badan waa adiga jawi aan anaga wadankeena aanan u baranin oo kale ayada laftigeeda waxaan u baahanahay hooyooyinka inaan gabdhaha Soomaaliyeed in lagu dhiirigeliyo inay vitaminiskooda aad u kontroolaan isu ogaadaan hurdo fiican helaan biyo badan cabaan soo waxaa ka yaraanaya stresska depressionka badan maxaa la dhahaa tiredness-ka daalka faraha badan meesha shaah ka cabaysid ama tarmuus shaah soo karsanayna anaga maanta dhan isku daldalayna sokorta sugarkaas sokortaas faraha badan waxay kaasii dhigaysaa laayo inaad noqotid oo daashid marka toobiga aniga inaan ka baxnaano ma rabno laakiin cala aqal waxaan rabnaa inaan bal wixii aan soo xasuusanana inaan gabdhaha aan uga faa'iideyno leannahu sometimes waxaa la rabaa in adoo wixii fahamsan laakiin waxaa jira is-xasuusin oo kale marka hooyada uurka leh toobigeena wuxuu ahaa hooyada uurka leh markuu jirkeeda ama wajigeeda isbedelo oo madow uu ku yimaado ama haaro ma ahan in ay muxuu ahaa ku gooy ee istiraahdo waxyaalaha la dhaho dormafiidka oo kale ama waxyaalaha bleaching-ka ku jiro kale ku gooy istiraahdo wuxuu kaasii dhigayaa wars uu kaaga sii darayaa ma ahan inaad ku gooy tiraahdo waxaad iska ilaalinaysaa qorax fara badan waxaad waxyaalaha caawiyo haddii cilmiyan la dhaho waxyaalaha marka madowgaas uu kugu dhaco kadib waxyaalaha caawiyo waxaa ka mid ah marka
aan rabno muhiimada inaan ka soo qabsano waxyaalaha waxa ku jira turmeric turmeric waxa la dhaho turmeric af in waa af english ka oo kale af qalaad af soomaaliga waxa la dhaha huruud special ah huruud special ah waxa jirto madawgaas goyso oo loogu talagalay inay muxuu aha in peel ama dead skin kaas nadiifiso waxaas kugu madoobaade waa skinkaaga ama maqaarkaaga oo dhintay oo meesha fuulay marka waxay rabtaa wax lagu nadiifiyo oo in waxaas gooyo madawgaas ka daadiyo wasaqdaas ka daadiyo adoon xoog ku raadinaynin ama waxyaalo kale ama heblaayo wax ay ku tiri halkaas ku qoosho oo kale adoon ku raadinaynin waxa fiican inaad maxaa la tumeerigaas oo kale hadda waa fiican yahay waa waxyaalaha aan ugu talagalay markaan aniga research sameeyo ama baaritaan sameeyo bulshadeena waxyaalaha ugu badan oo soo noqnoqdo kadib ayaan waxaan u sameynaa in wixii xal aan u aragno xal wixii aan u aragno ayaan u sameynaa not only business company-ga asli pure skin care waxyaalaha aan sameyno dhan waa waxyaalo la xiriiro bulshadeena baahideedii waxa ku jira kareemoyin loogu talagalay gabdhaha markay kiimikaalka isticmaalaan waxa ku jira serum vitamin ka oo adduunka dhan wada garanayo oo la isticmaalo oo wajiga skin ka dhintay iyo madawga ka qaado waa serum kaas yarka ah qof kastana uu garanaya wuxuu ku nadiifiyaa wuxuu nadiifiyaa wajigaaga wax kasta oo saaran oo maqaarkaaga ahayn haduu yahay nabar kugu madoobaaday haduu yahay haar kugu dhigtay serum waxa waaye serumka very very strong waaye wuxuu kaa peel garaynayaa wasaqdu kaa ridayaa an isno chemical chemicalna ma aha midkan hadda dhahaan herbal mask dumarka inta badan way garanayaan dumarka inta badan waxaa lagu qastaa lagu qooshaa caano wuxuu noqonayaa active wuxuu leeyahay dhareer fara badan tumeriga ku jira tumeriga waa herbal ah huruud special ah loogu talagalay madowga iyo wasaqda skinkaaga saaran markiiba waxaa dareemaysaa dhalaal iyo goldness macnaha inuu qofkii gold noqdo ma aha just wax la iska xayeysiinaa la iska dhahayo runtii herbal maskahan wuu cusub yahay kuma jirin alaabta asli pure skin care sanadkan 2017-ka ayaa la keenay waxyaalaha halka aan u aragnayna ka mid tahay markaan researchiga sameynay geedo badan oo waxaa jira natural ah inta ugu badan Morocco ay ka baxaan waxaa jira geedo skinka aada ugu fiican maqaarka oo natural ah oo ka dhigaayo skinkaaga iyo wajigaagaba baby face labeen badan ku siinaya labeen badan uu leeyahay oo dhareer oo kale ah dhareerkaas wajigu ku xoojinaya muuqaalkaagii wuxuu ka dhigayaa young oo kale qof dhalinyaro ah marka herbal maskahan oo kale waxaan ugu talagalnay gabdhaha markii ay wajiga madoobaada in madowgaas oo kale ay ka qaado marka insha allahu tacaala qadadka taleefanadana waa furan doonaa ayadoo weliba aada loo buuxo sida la ii sheegayo ra'yigeena fikraddiina waa muhiim su-aalihiina saas oo kale marka gabar kasto ha ku talagasho timeka in uu qof kale walaal ah la leeyahay marka halo asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu baay waqtii soo dhawow magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid magaceyga deeqa cali aa la dhaha macanto deeqa cali oo xagee naga soo wacaysaa deeqa cali camden aan kasoo wacooya macanta iyo macan camden camden okay camden london soo dhawow deeqa walaal waxaa ku weydiin rabay ha qof uur laha ahaa wejigaa madow iga koray sax huruudka caadigaa marsadaa sax xoogaa marka waa ku roonaaday laakiin hadda waxaa sheegaysa huruudka caadiga miya amse mukud mid kale waa deeqa cali barnaamijka waa la socotay soo ma aha ha alxamdulilah wax kimikaal amaa marsatay adoo madowga markaa isku aragtay kadib may uurka makaan yeeshay bas alxamdulilah waxaa sameynaysaa iskiis waxaa dhici kara inuu kaaga tago waxaa sameynaysaa waxyaalaha s b f ka hadda london oo kale haddaa joogto u k kareemooyinka s b f ka ku jiraan oo kale waa isticmaali kartaa xitaa muxuu ahaa foundationka annaga hadda oon sameyno banaanka markii loo baxaya keliya la marsadaa foundationka waxaa ku jira s b f s b f ka wuxuu kaa celinayaa cimilada iyo environmentiga hawadeeda already hadda madowga aa yeelatay insha allahu tacaala waa la macaamilaynaa siduu nooga uu kaaga bixi lahaa laakiin inuusan kugu sii nagaanin uu kugu sii adkaanin ama uurka dambaa yeelato kugu darsamin mid kale taasa iyadana aan deeqa insha allah ka wada muxuu ahaa aan
waan ku weydiiyey urki hore taan bilaabay kan hadda aan leeyahay igu laba eh wejiga ma arag daanka agtiisa ma arag sax aa dhibac madow madow ka leeyahay markasta dada wey huruudka mariyo caano ku daro ma ay abaayo horta marka ugu horeysa horta huruudda waa kala tahay laftigeeda huruudda aan kuu sheegaya huruudda laftirkeeda xataa isku qiimo ma ahan huruudda huruudda waxaa jiro annaga soomaali huruud huruud ee noo tahay laakiin adduunka waa la isticmaalaa huruud la cabo oo waxaa jirto raashin camal raashinka lagu darsado mid la qasto oo la cabo oo caafimaad ah xitaa lacagteeda isku mid ma aha mida hal baan ah midna 20 baan waa keeladi marka qualitygeeda iyo ayadaama different kala ah taas waa gooni waxaad aan ka hadlayay herbal maskahan waaye laakiin geedo badan oo kalena waa ku jiraan serumkan oo kalena wuu gooyaa serum vitaminkan wuu gooyaa laftirkiisa waxaas madow oo dhintay skinkaas ahaa loogu talagalay deeq marka insha allah tacaala waxaa samaynay taleefanka ka qoro meesha insha allah markii barnaamijka ka baxo taleefanka hadda arkaysid hadda ka qoro nagu soo celi markaas ama message ii soo dirana kusoo wacaayo deeqa cali from london naga soo wacaysa camden waxaan waa hadda wixii hadda aan ka hadlaynay waaye waa qasab weliba qofba qofku ka sii madow yahayna waa dhici kartaa inuu muxuu ahaa uu kusii bato muxuu ahaa madowgii uu kusii bato waa dhici kartaa macnaheeda ma ahan laakiin inaad qaladkii madowgii markuu kuu imaado kadib haddana inaad dagaal kala gasho horta definitely marka aad uurka leedahay waa inaad ku talagashaa in korkaaga ama wejigaaga ama jirkaaga in isbeddel ku imaanayo waa qasab waxyaalaha oo aad filanayso waaye laakiin sida aula macaamili lahayd hurdadoo kale hurdada very important waaye hurdadoo kale waa muhiim inaa muxuu ah hurdo kugu filan aa hesho waxyaalo qaarkooda waxaa jirta aan qof kale xitaa kaa caawinaynin waxaa jirta waxyaalo badan aan wax aa marsatay xitaa kaa caawinaynin because haddaada naftaada u naxaynin ama vitaminiskaaga aysan muxuu ahaa vitamins kugu filan aadan haysanin oo kale oo vitaminiskaagii ironkaagii vitamin dgii oo kale b12 oo kale waxaasoo dhan haddii jirkaaga ka maqan yihiin oo adigaba laayo aa tahay wax kastoo aa marsato dabcan kuma caawinayaan laakiin waxaa muhiim ah in aad bal adiga dhinaca vitaminiskaagana ku dadaashid insha allahu tacaala qadadka taleefanka u gudbeyna aada u buuxo insha allah halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum walaal macaan taleefanka markaad taleefanka soo dirto muxuu ahaa nagala soco qadka taleefanka nagala soco tv-ga ha isdaawani ha isdhegeysani macquul ma ahan adoo isdaawanaya inaa codkaagii aad maqasho macquul ma ahan because dadkii haddii kale taleefanadiina waa jaam dadkii waxay rabaa dad badan oo raba inay ka faa'iideystaan waqtigaadana soo koob insha allahu tacaala waxyaalaha oo waxyaalaha aan rabno waaye inaan ku kala faa'iideysano qof walba time yar in la siiyo wixiina la sheer gareeyo halo asalaamu calaykum calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu ukhti soo dhawow magacaaga iyo meesha naga soo waceyso waxaan ku weydinaa magacaaga marka hore marka hore istiina lay dhahaa yaa xabiibti magacaaga magacaygi iftiina lay dhahaa iftiin xageena joogtaa London ayaan joogaa soo dhawo iftine waxaan ku dhahay waxaa kareemyaal markan oo iida hadda kadloos gabartaa kareemka oo kanyarka iska dheerka see lagu heli karaa iftin waxaa samaynaya telefoonkayga oo mobilka meesha ku qoran ma aragta telefoon mobil ma ku yaalaa nambarka orangiga telefoon mobil ma ku yaalo waa ku yaalaa mobilka munir telefoon mobil ma ku yaalaa xataa maya mobil ku yaala xabiibti waa ku yaalaa waxaa samaynee qaybta kore ku yaalaa qaybta kore ku yaalaa ama xayeysiinta hadhow markay soo baxda ka qoro mobilkayga insha allah ama markuu brogaraamka dhammaado waa isoo waceysaa waa meeshaa ku helaysid iyo sidaa oo waxayda hoos waayda vitamiinka wejiga ah ya maxaa tiri vitamiinka oo wejiga ah ay dhahooso iyo geedkan kale oo huruudda ku jira ay leedahay anaa laba maaho madaxa mahayn
هربل ماسكها everything واي هلي سادو إلى إيرادو هذا قررنا إن شاء الله هادو إلى إيرادو هذا فهمتي إفتين from London بارك الله فيك حبيبتي وحان ربا إن مركا تليفن كأسو قشان قضات كوي بوحان ملك استالغ صوو عايا بالتايم آيسيسينو إن تيفي غان إسكا قابي سي اتليفونك انتو سوقو مقالنا عدكاغا اديق وخبا هيس دغيسنين waxaa rabtay oo dhan su'aalaha hada waa lagaaga jawaaba insha Allah bal ee telefoonka qadka aan muxuu aha aan ku noqoneyna qadkaas uu ka go'ay waxaan rabnaa ina insha Allah ta'ala ina isla fahanno hadii uu madawgaas wajigaaga uu ku yimaado during the pregnancy ga ama marka aa uurka leedahay إن هذا كوجينين محل لها إن وحياله كيميكال أهمري هذا كوجينين أجو إنه كاجس يدرايو إن وحياله هذا آد والله على الحماد وحكمت أه وسوسو نقولنا قد تلفن كهالو سلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما جع أختي يا إيماش أنا قصو عيسد وحن كاسو عاي دلنا كاسو عاي ما جع أنا ما جع بارلين واي بارلين سودو waa dhaw haya baay maxaan weydiin lahayd barlin taleefanka iska tv ga iska xir taleefanka nagala soco waan fiicanahay walaal taleefanka nagala soco tv ga iska gaabi barlin waan iska xir taleefanka kala socdaa haye soo dhaw barlin maxaan weydiin lahayd barnaamijka ma la socotay maanta haa waan la socday barnaamijka maanta dhan waan ku dhaliisanay marka waxaan rabaa baay ku weydiiyey waxaan joogaa ani dagan joogaa intee joogtaa Birmingham Denmark haye tuulanta joogaa London Skiwa Denmark waa gartay maxaa markana weydiin lahayd waxaan ku weydiin lahaa qofna baa aad heesto aad heshi Denmark meel ma tahay Denmark maya wali Denmark xarunteena ma gaarin insha Allah ta'ala laakiin waa filayna dhawaan laakiin waxa looga diraa London then two days ay ku tagtaa Berlin qofkii rabo ma alaabtaada ku dhigaa alaabta meel kasta loo diraa America loo diraa Africa Australia Europe meel kasta loo diraa taleefanka qoro wixii u baahantahay Berlin hadhow wal inter taleefanka mobile ka qoro insha Allah ta'ala marku programka dhamaadana soo wac waxaan ka keyway ya taleefanka mobile ka keyway taleefanka mobile ka ah oo 4475 ka ah oo UK number ka waa hadow marku ka baxo programka insha Allah na soo wac anaga wixii consultation ku sameeyneen waa mahadsantahay Berlin from Denmark in dumarka waxaan ka codsanaynaa inay TV iska gaabiyaan taleefanka nagala socdaan hadii kale isma dhageysan kartid hadaad ay muxuu aha TV ga aad adiga rabtay inaad codkaadi dhageysato marka waxyaalaha aan rabno waa inaan waqtigeena ku kala faa'iideysano insha Allah ta'ala waxaan ku jirnay mowduuci ahaa macnaha wajiga gabadha macnaha in waxyaalaha aan rabo inaan ka hadlo aad ii taabto waxa kamid ah wajiga guduudka faraha badan casaanka faraha badan kulaylka wajiga gubanaayo you know in harta waxaa ka xun iyo madawga waxaa ka xun in wajiga markuu casaanka faraha badan yahay way ka dhibaato badan tahay wuxuu noqday waji xanuunsan oo boog ah waxa qiyaasaysa wajigaaga markuu yahay waji boog ah oo casaan ah oo muxuu aha buko لأنه ميل مركا كغوبتيد أما دبكاغا دحو أو كالي وي بوكتا بوغي نوقتي وحي نوقونيسا ميشي ميل بوكتو أو بوغ أه أو غدودن أو خانونيسو كخانففيسو أو كالي وجيغاغا هادا كولايل ليدهي هادا عسان ليدهي أما غدود فربادن أو كغدودنايو أو مخو أها أد غوبنيسو
oo muxuu ahaa in kulayl aad dareemayso ogow wajigaaga muxuu ah healthy ma aha way ka way ka dhibaato badan tahay inaa haarta leedahay kale marka assalaamu alaykum aha loo assalaamu alaykum ukhti magacaaga inaa shan soo ciisid ha deeq waxa lay dhahaa sahra lay dhahaa la dhakaas waa baa waxa rabay lambarkaaga hadda markaas soo qoreyso looma jeedo lambarka inaan si kool hadlaa rabay wax ku weydiin marka lambarkaaga telefoonkaaga gacanta زهره waxa sameeyay ukhti telefoonkayga waa lambarka guduudan farta guduudka ku qoran 4475 ma ka soo bixin meesha lambarka oo studio ah leeg soo baxay maya hayeesinta iyo bahalku meeshu saaran yahay hada arkaysa hada uu kala dambeeyay hay hal saaray ha shaashadu soo fuulay meeshu soo saaray hadaa kareemoyin oo maal dhaxdaas aan ka arkay oo meesha ka haysan rabo inaan ku weydiyo marka iyo kareemo kale oo duway dukaanka ahaa rabo inaan ku weydiiyo dhowr jeer isku kaatay okay hadaan qornayaa okay ma soo haye walaal maasi 50 waa mahadsantahay Zahra from London marka qadka programka ka baxo insha Allah taala ayaa si toos ah u soo wici kartaan wixii su'aalahaana way kaga jawaabeyna oo cilmi ah wixii adinka aan munaasab idinku ahayn na munaasab ma idinku ahan runtii anaga waxyaalaha aan hadda ku faaneyna ama waxyaalaha aan dadka rabno inaa uga faa'iideeyno waxa kamid ah oo kale in ma ahan waxyaalo badan oo hadda waxa jiro dad badan oo u baahan alaabaha in ama alaabta kampaniga Asli Pure Skin Care u baahan oo kale waxa arkaysa 4 xabbo ayaa gabar aan siiyay 4 xabbo kale gadatay 4 xabbo oo kale gadatay gabar saaxiibteedii u soo sheegtay markaas ay waxay rabtaa gabadhii kale saaxiibteed ahayd markaan consultation la sameeyo oo ama aan la hadlo haday Soomaaliya joogto meel kamid ah ama meel kasto waa isu soo noqonayna qadadka taleefannada hal ii baaqaya li leeyahay dadkii ka qabo insha Allah taala halo assalaamu alaykum alaykum assalaam ukhti magacaaga iyo meesha naga soo wacaysid aniga waxa la yiraahdaa Aamina Usmaan waxaan ka soo wacay Sweden Aamina Usmaan Aamina soo dhawo ukhti ee waa dhawahay baa waxaan rabay kareemiyashaasi see lagu heli karaa Sweden soo gaaray ha maasha Allah Sweden xaqee ka degan tahay iyo Tambori Sweden waxa xarun ku leenahay Stockholm xaafada Rinkeby Soomaalida u badan tahay Stockholm caasimada labaad waay ma soo gaarin hay caasimada labaad iyo Tambori caasimada labaad waay laakiin caasimada koowaad iyo Tambori wali ma soo gaarin laakiin gabadha u jirto oo meesha ee kampaniga masuulka ka ah ee Stockholm ee xaafada Rinkeby qaliyal dhaha insha Allah taleefankeedan ku siinaya iyada ku soo direysa one day delivery way wixii u baahan tahay insha Allah taleefankeeda marka message ahaan way igu soo diri kartaa sana hadda isoo wacdid waa kugu soo diri kara insha Allah taala ha haye lambarkaan miyaa kaan ka wacay mise lambarkaa aniga lambarkayga mobile kama haysid miyaa maya mobile kama haya mobile kan meesha ka soo baxay miyaa meesha ka soo baxay waa 44 ka ah lambarka UK oo guduudka 4 guduudan ku qoran waaye okay ha ka soo kala iga soo wici kartaa insha Allah insha Allah yeb en waxaan sameeyayna waa mahadsantahay Aamina from Sweden Sweden meelaha aadka ay muxuu ahaa gabdhaha nolosha shaqeeyaan ayay muxuu ahaa ay qayb ka tahay marka gabadha Soomaaliyeed waxa isleenahay marka 4 xabo 5 xabo ay gadato gabadhan gabadhi kale aad tiraahdo maxaa ku hayo wixii aad weydiiso su'aalihi aad tiraahdo waa yahay labadan xabo hadda soo qaado soo isticmaal waxa arkaysaa in ay ku leedahay heblaayo waxa siisay 5 xabo aniga maxaa ii siisay 2 xabo xiyaalaha qaar kood aan rabno waayay dadka inaan la fahamsiiyo qofba wixii asaga ku haboon in la siinayo ma ahan wixii inay business noqdaan oo la dhahay 5 xabo qaado adiga 6 xabo 10 ka xabo qaado no like that saas uma shaqeyno qofkii hal xabo xitaa awoodi karo oo markaas munaasab ku ah halka xabaan siina waxa isleenahay barnaamijkii wuxuu marayaa gabagabo waqtigii kuma filna TV-ga Somali Cable Deqaluul Show oo si toos ah uga daawanayseen waxaan idin leenahay kampaniga Asli Pure Skin Care meel kasta uu gaaray gabar kasta oo Soomaaliyeed waxay ka tahay qayb muhiim ah waa ku faraxsanahay inaan nala shaqeynaysaan kama sheekeyn karo mid iyo labo hadii gabar kasta oo Soomaaliyeed aan iri marka mid kasta way qayb ayay ka tahay waxaan rabaa anagoo idin jecel adinkoona jecel baadi TV-ga Somali Cable dhano isku duuban insha Allah taala waxaan idin kaga tageynaa wallahu macna wa macakum assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh
وحبان لنقاتو يهي كنكو هيا بو يور بيوني أورجينات.